kuma fikirna arrinkan in badan, laakiin dhulkeena waa isha arrimo badan oo daahsoon. Mana jirto nolol ku filan aadidda meel kasta oo ka mid ah dhulkan ballaaran. Laakiin taasi ma ahan sabab lala murugoodo. Maxaa yeelay maanta oo aan joogno duni casri ah, wuxuu noo suurtageliyey internetka, arkidda iyo helidda macluumaad goobo aanan weligan tegin, taasoo sidoo kale ah fursad iyo hab kale oo fudud oo aan ku kordhin karno aqoonta aan ka naqaan dhulkeena. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa 6 goobood oo ku yaala adduunka oo aadan rumaysanayn inay jiraan. Godadka Waitomo. Haddii aad aadid dalka jasiiradda ah ee New Zealand ee ku yaala koonfurta badweynta Pacifiga, waxaa kuu suuragal ah daawashada quruxda aadka u cajiibka badan ee muuqaalkan. Waa god ay saqafkiisa ka buuxaan xiddigo. Runtii ma ahan xiddigo, laakiin waa mid aad u shabaha. Saqafka ku yaala godadka Waitomo waa mid aad u qurux badan habeenkii, waxayna soo saaraan iftiino la yaab leh. Xiddigahan ka muuqda godadka Waitomo waa noolayaal nool, waana nooc ka mid ah kaneecada, taasi oo ku nool godadka dhulkan hoostiisa ah. Kaneecadu wuxuu ugu dhigan yahay iftiin bixinta hab ugaarsi ah, sidaas oo kalena mar walba uu kordho baahida kaneecada waa mar walba uu kordho iftiinkeeda. Waxayna sameeyaan kumanaan ka mid ah kaneecada inay soo saaraan iftiino wata buluug khafiif ah, kaasi oo ka awood badan mararka qaar iftiinada kale. Isha Geysir waa il dibadda u soo saarta uumi iyo biyo kulul, kuwaas oo ka yimaada duleelada iyo oogada dhulka si isdaba joog ah. Waxaana loo yaqaanaa ishan Geysir, waana midda ugu caansan uguna soo jiidashada badan ee ku taala Yurub, waxaana ay ku taallaa koonfurta galbeed ee Iceland. Inta lagu guda jiro kicidda biyaha koowaad, waxay isha sare u qaadaysaa biyaha joog gaaraya 70 mitir. Arrinkaas ayaana ah mid aan u dhicin si isdaba joog ah. Xilliyada ay degan tahay isha, waxay u muuqataa goobtan sidii haro leh midab cagaaran, waxaana isha kale ee kulul ee lagu magacaabo Stroker uu gaaraa joogga biyo tuurkeeda 30 mitir inta lagu guda jiro 10 daqiiqo. Canyo Cristales. Haddii aad mar u safarto Colombia, yeesan ku dhaafin fursadda booqashada webiga Canyo Cristales. Waxay ugu magacdaraan webigan dadka degan magaalada magaca webigii lahaa 5 midabood. Taasna waa mid aad sawiran karto in webigan uusan ugu bixin magacaas si caadi ah, maxaa yeelay gunta biyaha webigan waxaa daboolay daxalib ama alji badan oo ka mid ah sinjiyada Macarinia clavigera. Laga bilaabo bisha Diseembar ilaa iyo Agosto, wuxuu noqonayaa midabkooda mid cagaaran. Marka la gaaro Septembarna, wuxuu isku beddelaa midabkooda casaan khafiif ah. Mar kalena wuxuu ka yahay buluug dusha sare, jaalle carrada, cagaarna aljiga, halka madow uu ka yahay dhagaxaanta. Taasi oo ugu dambeyntii ka dhigan in dabiicadda webigan ay tahay mid aad u cajiib badan oo soo jiidasho leh. Albaabka Jahannamo. Meel u jirta caasimadda Turkmenistan masaafo dhan 266 kilomitir, waxaa ku taala goobtan aadka u cajiibka badan ee loogu magacdaray magaca Albaabka Jahannamo. Waa hubaal inay halkan tahay meel aad loogu cabsado, taasoo dadka qaar ay ka qaadi karaan jahwareer. Waxayna ku bilaabatay sheekada godkan hab aad u fudud. Sanadii 1971 ayaa halkan laga soo helay gaaska dabiiciga ah, waxaana bilaabatay si degdeg ah hawshii qodidda. Laakiin waxaa dhacday inuu dhulka la dumo qalabkii wax lagu qodayay. Sida la wada og yahayna, gaaska dabiiciga waa mid waxyeelayn kara bini'aadamka iyo xoolaha. Sidaas daraaddeed waxaa laga shiday dab godka si loogu dhammeeyo halkan gaasaskaas, ayadoona ay u qaateen dadka badankiis in uu dabku dami doono inta lagu guda jiro maalmo. Laakiin waxa uusan cidna filanayn ayaa noqotay in heerka gaasaska uu ahaa mid aad u badan. Sidaas daraaddeed ilaa iyo maanta kama uusan suulin godkan inuu ka shidan yahay dabka. Waxayna hadda ugu imaadaan dalxiisayaasha daafaha dunida si ay u daawadaan muuqaalka cajiibka badan ee godkan. Lençóis Maranhenses. 6 bil oo ka mid ah sanad walba goobtan ku taala Brazil kama jiraan dalxiis ama wax gaar ah oo soo jiidanaya dadka, ayadoona iska ah carracad. Laakiin marka la gaaro xilli roobaadka, waxay isku beddeshaa goobtan si dhammaystiran, ayadoona ay biyaha u kala fadhiistaan qayb-qayb. Waxaana samaysma harooyin aad u qurux badan, taasi oo wadata midabo uu ka mid yahay buluug khafiif ah. Wuxuuna u muuqdaa muuqaalka mid aad u cajiib badan.
sida caadada heerkulka biyaha ee haradan wuxuu gaadhaa 30 digrii Celsius. Dalxiisayaasha ayaana u imaada halkan inay ku qaataan waqti ama xitaa inay ku dabaashaan mararka qaar biyahan. Grand Canyon qowweyntu waa mid ka mid ah cajaa'ibta dhagax farshaxaneedyada ay sameeyeen dabiicadda dhulka, waxaana qowweyntan aadka looga yaqaan adduunka lagu magacaabaa Grand Canyon, waxayna ku taallaa Mareykanka, gaar ahaan waqooyi galbeed ee Arizona. waana mid ka samaysmatay qulqulka ay sameeyeen marinada biyaha webiga Colorado, taasi oo socotay malaayiin sano ka hor, waxaana ugu dambeyntii samaysmatay boholadan aadka u waaweyn ee hoos u qodan ee leh dhinacyo dhadhaabeedyada tiirooyinkan toosan. Haddii aad hoos joogtid oo aad kor ka eegto Grand Canyon, waa sidii adigoo akhrinaya buug taariikhda dhulka, taasi oo ay ka soo wareegtay samano malaayiin sano ka hor, waxaana ay hadda tahay halkan mid ka mid ah goobaha dabiicadda ee ugu qurux adduunka, ayadoona Grand Canyon ay soo booqdaan sanad walbo kumanaan dalxiisayaal ah oo ka kala yimaada daafaha adduunka si ay u daawadaan quruxda dabiicadda gaarka ah ee halkan. ugu dambeyntiina asxaabay, halkan ayuu noogu egyahay muuqaalkeena. fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka like saar, kana soo dhiiba fikradaada, hana hilmaamin inaad kanaalka caalam subscribe saarto si aad ula socotid muuqaaladeena soo socda. La kulan dambe oo xiiso leh.